بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتي وعنو وناكسن دمان باخيارته وذا نغالا سعوتاي كسر دواد داو ديال وربحين جاروين نكويق إنو سومالي لان أو لبا وحيابود وغيابو هذي دالكا مريكاكا سي آيا قوان سي أغاقا بدلتو داو ديال وربحين تاني نغسو هادان هدوال ليدمو وحان وغا حال لدونا ارخمكو هادان سومالي لان أو حديدك لدوان لسا ميسي دالكا مريكاكا iyadoo Soomaaliland wali khaadinaysa ictiraaf ay ka hesho dunida kadib markii xildhibaanada dalka Ingiriiska toddobaadkii hore ay ka fadhiisteen arrinta ku aadan ictiraafka ay raadinaysa Soomaaliland warbixinta daawadayaal arrintaas ay inuu uga hadlaynaa hadduu leedmo taariikhdu waa 2 bisha 2aad sanadka 2022 waana arbaco ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan aynu ku bilowno hadii ugu horeba daawadayaal aynu ku bilowno Soomaaliland ayaa military dalka Mareykanka waxa ay u yaboohday dekad iyo garoon diyaaradeed oo ku yaala marinbadeed muhiim ah ayada oo uga bedelanaysa talaabooyin ku wajahan in loo aqoonsado dal madax bannaan oo Soomaaliya aan ka mid ahayn isaga oo rajaynaya in uu ka faa'iideysto walaaca sii kordhaya ee Mareykanku ka qabo isballaarinta Shiinaha ee Afrika ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qorsheynayaa in uu bisha Maaj ee soo socota u booqdo dalka Mareykanka halkaas ayaa waxa la filayaa sida la sheegay in uu sahamiyo xisaha Mareykanka ee ku aadan isticmaalka xaruma ku yaalla magaalada Berbera Berbera waxa ay ku taala gacanka cadan oo ah marin muhiim ah oo xiriiriya badweynta Hindiya marinbiyoodka Suez iyo badda Mediterranean-ka taas oo ka dhigaysa in ay tahay marinbiyood aad u muhiim ah oo dawladaha waaweyn oo dhan uu kaga jiro Hungary madaxweynaha waa uu soo dhaweyn lahaa joogitaanka Mareykanka iyo in uu ilaaliyo marinbiyoodyadani waxa sidaas yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Ciise Kaydo wareysiisay wargeyska Wall Street Journal ee Mareykanka Mareykanka waa inay si degdeg ah falcelin ay u sameeyaan iyo intaas ku sii daray wasiirka Soomaaliland ayaa muddo 30 sano awooday olola ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah hase yeeshee dadaalkani cusub ayaa imanaya xilli ay Soomaaliland haysato fursad weyn haddaba waa maxay fursada weyn ee ay haysato Soomaaliland iyo sidoo kale innaga oo aan wada ognahay dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta Soomaaliland in sidii hore uu ka batay ayna jiraa siyaasiyiin iyo wadamo u soo joogsaday arrinta ictiraaf raadinta Soomaaliland waxaa jira niyad jab ay Washington ka qabto dawladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo dhowr jeer dib u dhigtay doorashooyinka dalka isla markaasina ku lug yeelatay khilaafyo siyaasadeed oo dhexdeeda ah taasi oo dhalisay guuldarro ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab niyad jabka laga qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan walaacyada ka dhashay dagaalka dalka deriska la'a Soomaaliya ee Itoobiya iyo afgembiga military ee dalka Suudaan ayaa dhaliyay Kongareeska Mareykanka in uu dabacsanaan u muujiyo Soomaaliland oo ku guuleysatay doorashooyin dimuqraadi iyo rabad ku qabsoomaya. Xasilooni darradaas ee socotay Geeska Afrika iyo tartanka caalamiga ah ee loogu jiro khayraadka iyo saameynta ayaa waxa ay ka dhigaysaa muhiim in aynu la shaqeyno saaxiibadeena nagu aragtida ah ee gobolka sida Soomaaliland oo ay ka go'an tahay nabad, dimuqraadiyad iyo barwaaqo waxaa sidaas yiri senator lagu magacaabo Jim Risig oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya xisbiga jamhuuriga ee ku jira gudiga siyaasadda arrimaha dibadda ee aqalka senatka ee dalkaasi Mareykanka si kastaba maamulka Biden ayaa ku adkaysanaya siyaasadda Mareykanka ee ah in Soomaaliya ay tahay hal dal oo Soomaaliland ay ku jirto sidoo kale dawlado badan oo Afrikaan ah ayaa aqoonsi ay heshay Soomaaliland u arka in ay dhiirri gelin karto in ay iyagana wajahaan gooni u goosa dalalkooda ka dilaaca maadaama Afrika ay ka jiraan gobollo badan oo wadamada Afrikaana ka mid ah kuwaasi oo doonaya in ay ka go'aan wadamada ay ka tirsan yihiin ayada oo ay sidaasi jirto ayaa haddana diblomaasiyiinta Mareykanka aysan qarin sida ay uga niyad jabsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo marar badan dib u dhigay doorashada iskuna dayay muddo kororsiye sanadii 2017kii Shiinaha
ayaasan lig military ka samaystay dalka Djibouti oo ku dhagan Somaliland meel u dhow marinka Baabul Mamdad oo isku xira badda Cas iyo gacanka Cadan. Inkastoo Djibouti aysan muujin in ay sidaasi doonayso, haddana waqti kasta ay xiri karto saldhigga Mareykanka ee dalkaasi, taasi oo military-ga ku qasbi karta in ay raadiyaan mid cusub. Somaliland ayaa u aragta loolanka quwadaha adduunka in uu u furayo albaab ay ku xoojiso aqoonsi caalami ah oo ay raadinayso. Haddii Shiinaha ay awood ku qabsadaan dalkeenna ama siyaabo kale, markaasi marinka oo idil ayaga ayaa maamuli doona, ayaa waxay yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayde. Bishii August ee sannadkii 2021-ka, diyaarad military oo Maraykanka ayaa cagadhigatay garoonka Berbera halkaasi oo saraakiil Maraykanka ay qiimeyn ku sameeyeen dekedda iyo garoonka magaalada Berbera. Militariga Maraykanka waxa ay hadda haystaan Djibouti, balse waxa ay u baahan yihiin qorshe labaad oo ah Plan B, isla markaasina Somaliland waxa ay noqon kartaa midkaasi. Waxaa sidaasi yidhi Tibor Nagy oo ahaa kaaliyihii xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika ee maamulkii Trump ee ka horreeyay Biden. Bishii November, Ciise Kayde oo ah muwaadin Maraykanka ayaa booqday Washington si uu ololo uga sameeyo Kongareeska Maraykanka. Bishii ku xigtay ee December-na, kaaliyayaal sarsare oo ka tirsan Kongareeska ayaa booqday Berbera iyo Hargeysa. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa qiray in aysan u muuqan in degdeg ay u heli karaan aqoonsi, balse waxa ay raadinayaan inay xulufo ay la noqdaan Washington kuna guuleystaan tallaabooyin xiriir toos ah ay kula yeeshaan Washington. Aqoonsiga beddelkiisa hadafkeenna ugu weyni waa wada shaqayn aynu la yeelanno waddamada waaweyn ee Maraykanku ugu horreeyo, ayaa waxa yidhi Ciise Kayde. Sannadkii naga tagay, Senator Rizzi ayaa qoray sharci ku qasbaya Bentonka in uu wada shaqayn military la yeesho Somaliland iyada oo la dhinac marayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sharcigaasi ayaa ka gudbi waayey aqalka sanadka, balse Rijis waxa uu doonayaa in uu mar kale dib u soo nooleeyo wadaxaajoodka Somaliland, waxa uuna ka mid yahay shakhsiyaadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta u ololeynaya in ay ictiraaf hesho Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa lagu wadaa bisha Maaj ee nagu soo aadan inuu u safro dalka Maraykanka si uu madaxda dalkaasi ugala hadlo arrimo ku aadan ictiraafka ay raadinayso Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, sidaad warkeenni hore ku maqlayseen, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maalmo ka hor booqday dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kala hadlay dekedda Berbera kadib markii Somaliland ay sheegtay in saamigii Itoobiya ay ku lahayd dekedda Berbera laga joojiyey oo aysan heli doonin saamigii ahaa 19% oo ay ku soo hadhayaan faa'iidada dekedda ka soo baxda shirkadda DP World iyo Somaliland oo kali ah. Abiy Axmed waxa uu u rooray Imaaraadka Carabta oo iyagu iska leh shirkadda gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera. Abiy waxaa la xaqiijiyey in Imaaraadka madaxdooda ama boqorka ugu sarreeya dalka Imaaraadka Carabta uu kala hadlay sidii ay saamigooda u heli lahaayeen, isla markaasina shaqo ka bilaabata Berbera ilaa iyo Wajaale oo ah xadka deegaanka Soomaalida ay isla qaataan Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa aynay isku fahansanayn Somaliland iyo Itoobiya, waana gacandhaaf uu sameynayo Abiy Axmed oo Somaliland uu kala tashanayo arrimaheeda dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa si rasmi ah u sheegay in Itoobiya aysan wax saami iyo sheer aminna ku lahayn dekedda Berbera oo markii hore 19 laga siiyey. Taasi waxaa la aaminsan yahay inay khilaaf ay halkaasi ka abuurtay, iyada oo 7 ka hor madaxweyne Biixi uu safar ku tagay dalka Itoobiya una madaxda ugu sarreysa dalkaasi la kulmay, ayaan loogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen. Balse markii Biixi uu soo laabtay Itoobiya, waray soo saartay ayay ku sheegtay in ay Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Taa beddelkeeda, Somaliland ayaa iyaduna markaasi ku dhawaaqday saamigii 19% ahaa ee dekedda Berbera Itoobiya ay ku lahayd in la joojiyey oo uusan shaqaynaynin. Hadda kadibna Somaliland iyo shirkadda DP World ay u kala qaybsanayaan dhaqaalaha ka soo baxa dekedda, 35% oo Somaliland ay helayso iyo 56% oo ay shirkadda DP World helayso. Si kastaba, xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya ayaa aad u hooseeya,
iyadoo oo 30 sano ee lasoo dhaafay oo Tigray ay gacanta ku hayeen dalka Ethiopia ay si weyn u wada shaqeyn jireen Somaliland, balse markii Abiy Ahmed uu imaaday ayaa Abiy iyo waxa si weyn isugu lool xidhay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo meesha ka saartay Somaliland. Qodobkii aynu uga hadlaynay arrimaha la xidhiidha Somaliland intaas ayuu nagaga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. howlgalkan ay qaadeen ciidamada ammaanka ee degmada Garbaharri ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka degmadaasi oo dhowr jeer hore ay soo weerareen Al-Shabaab, waxaana ciidamada ammaanka ay toddobaadyadii u dambeeyay baaritaano ku sameynayeen xaafadaha kala duwan ee degmada Garbaharri ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dhammaan baxriyay gaadiidkii ka howlgalaya degmadaasi iyo nawaaxigeeda si loo xaqiijiyo ammaanka degmadaasi oo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada 16 kursi baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, maadaama degmada Garbaharri ee xarunta gobolka Gedo ay ka mid tahay degmooyinka loo asteeyey in doorashooyinka ay ka dhacaan. Taliska ciidamada booliska ee degmada Garbaharri ayaa lagu arkayay gaadiid aad u tiro badan oo ka mid ah baabuurta ay adeegsanka shacabka ahi kuwa uu la xaqiijinayay lahaanshiyaha gaadiidkaasi iyo sidoo kale baaritaano dheeraada oo ciidamadu ay ku sameynayeen darawalada gaadiidka iyo sidoo kale baabuurtaasi milkiilayaashooda. Gaashaanle Maxamed Jaamac Gaaciye, taliyaha saldhigga ah booliska ee degmada Garbaharri, ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay markii uu soo gabagabay howlgalkaasi. waxaan ka howlgalnay degmada Garbaharri si aan u xaqiijino amnigeeda annagoo ah ciidamada qalabka sida ay ku sugan degmada Garbaharri sida militariga iyo booliska nabadsugidda. waxaan baarisa ugu dhaanay maalmoweyd inaan dhammaan xaafadaha degmada Garbaharri ka kooban tahay. annagoo xaqiijiyeen amniga guud ee Garbaharri, alxamdulillah waan ku guuleysanay. si ay ahayd waxaan saaka bilownay inaan xaqiijino gaadiidka ku nool Garbaharri dhammaantood inaan iskugu yeerno saldhigga kana howlgalno aan ogaanana tiradooda iyo cadadkooda iyo goobaha ay ka shaqeeyaan iyo dhammaan cidda iskale milkadeeda iyo cid walbo darawalka ah inaan xaqiijino waa noo sarta heshay midda ayada ahayd. waxay ciidamada qalabka sida ku guuleysteen saaka markay ahayd sidoo kale taliyaha booliska degmada Garbaharri ee gobolka Gedo ayaa fariin adag u diray guud ahaanba shacabka degmadaasi oo uu sheegay in ay kala shaqeeyaan ammaanka maadaama loo diyaargaroobayo qabashada kuraasta baarlamaanka aqalka hoose oo degmadaasi ay tahay degmada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban doono doorashooyinka aqalka hoose. waxaa dhammaan loogu baaqayaa marka inta ku dhaqan Garbaharri ama gaadiid ha wadato ama ganacsata ahaadeen ama dhalinyaro waxbarata noqdeen ama macalimiin waxbarata noqdeen dhammaan waxaan ka ugu baaqayaa inaan ka wada shaqeyno amniga guud ee Garbaharri maadaama ay tahay magaalada labaad oo loogu talagalay in ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo filayna kulow inay bilaabato insha allahu raxmaan. ma jiri doonto cid dambe oo looga adeegelayo inay guryaha ku qabsato argixisada ama lug ay ku yeelato ama xukun ay u doonato ama meel ay joogaan ay aado. cid dambe oo laga aqbalaya ma jirto insha allahu raxmaan. waxaan diyaar u nahay inaan shaqeyno har iyo habeenbo. waxaan faraynaa marka shacabka weyn ee ku dhaqan degmada Garbaharri inay la shaqeeyaan lana amniga inay ciidanka garab siiyaan inay soo sheegaan xogta cadowga si ay walba nooga soo sheegayaan nooga shaqeynayeen. annagana waxaan diyaar u nahay meel walba cadowgu taagan yahay ee bannaanka iyo gudahaba inaan ka howlgalno. degmada Garbaharri ee xarunta gobolka Gedo dhowr jeer oo hore ayaa weeraro waxaa ka geystay Al-Shabaab, iyadoona haatan ciidamada ammaanka ee degmadaasi ay bilaabeen baaritaano lagu sameynayo xaafadaha iyo sidoo kale darawalada gaadiidka ka howlgala degmadaasi